gacanta uu qaaday gacanta gacanta sagal cas buu kaga dhigay sagal cas wixii isla wuxuu bilaayay mid geed bicii la gala iyo mid carara iyo mid ay ku dhacdo heerta waxay noqdeen intii farxadkii dhexdaal ka hela gam beryana ma arrayga daalayo waxa xalis iyo u dhaxaysa meesha laado duruqsi xaa ka hegta beryana baqri laga guranay tirki kubad waxaan galo soo dhaaf oo dhiri waxaan afar iyo sideetankii maalintii la bergii dambe ee buurta la gelayay waxaan anigu soo raacnay baabuurtii soo xarinaysay baan soo raacnay nin khaan leeyahdo oo iminka halkan jooga oo dib jiro walaalayhiin dibskan barasaaba magaada aan jiray gaaruu ku qorayo jii baan soo qaadnay jaamaca cilmina soo raacay ciidankii markaan gudbinay ayaan halka soo gudbinay meesha leeyahdo boorli soo marnay ayaanu noqonay baa markaan boorli iga dhaafay gaariga naga biyaabiya biyaana ma hayno tawana gaalka qula ciidankii ciidanka hadda dibata waxa lehalow kaajo nin walba gaawadsada baa lasoo qaaday ilahay naxariis ayaa ku qaadinay shaama cilmi yidhi warmiya way aadna u ahaa moogtiin ilahay yaqaan buu warmiya waalintii warmiyaanu gaadhu shaas doqon ee caawul shaas ma jirsay wasaana kasho hortu gaadhigii kaadidii sidii baanu gaadhigii ku kaadidii ku shubnay oo biyo uga dhignay muddo markaan shubnay dibataan qoryo balanay aniga waxa la qabsiiyey markaa iyo urug aan ku jiro oo bidaxa wato ilahay naxariis shanaa ka warabiyay yaan la geeyay meesha ayaa maayare waa waxa gaadhi la soo goostay dee faadumo iyo caali ninkaan ku sheegayo oo maayaro maray maayaro cidlaabi mareen saabtasaan ninkan lagu geeyay markaa meesha unugtii ugu horreysay halkaa la geeyay baan ahay unug kale anaga horreysay maxamed cali baan hor geeyay laakiin intii dambe la dowladooday gebisaan meesha ku degnay unugtii koowaada la geeyay baan ka mid ahaa waa aniga waa bidixo waa nin imika kaysa karkaan leedo waa nin huruf leedo waa nin imika jooga maxamed afira leedo waa rag kala dhintay nin isagoo dhintay waxaan leeyay cali leedo isaguna nool adugutaas ayaa la geeyay oo reer habeenkii dambe anna kuwa geed iyo cobaan ku korsanaa raashinka maayada afar qofaa jooga dhegaweel iyo saddex qof uu dhalay iyo naag curyaana yaa jooga magaalada maayada caasimada imika raashinkii tuusan kusoo ku qaadanaa kaamer iyo cubaanu deganahay meesha fiidkii baanu gashanaa raashinka maalintiina waan ku qaylaa habeenkiina meelasan kula tagnaa magaalada kuunaheeda habeenkii dambe nagu hurudnaa magaalada dhinaceeda oo aan waardiyahayo gacan hoostii gacan saasoo gacan weyn hoostii aan jiifno saasoo kala jiifno waan markaa aan waardiyahayo anigu waardiyan isku qabanna la ciidan baanu leeyay aan sii saacaddii iga dhammaatay saacaddii aan sii dhigkii toosii ku xigay yaa waxaan dhan kadaa ku arka waxaana weligii arag dina shaciibana waan ahaa markaa anigu waxaan weligii arag yaa ku arka halkaa dhan kadayda yaa waxaa istaaga wax cadcad oo bulug la yidhaahdo shoo bulug la yidhaahdo mid shawraa halkaasaan kasoo wareegnay shoontii bulo laga ridayn bay iska yaaceen halkaasaan kasoo wareegnay waxba waaweyn ilaahay ha u naxariisto jaamacale cilmi iyo nimeynu ku jiro intay ka yimaadeen daalaco shoo maayare koonahaas ka seexday marka waa la soo yaray magaalo iyado markaan aan dambe aan kuleeyay bulo laga riday magaalada dhowr qof magaalada makhaadiyo waxbaa laga furo dad baa yimid oo markaa waa yeer magaalasantay shoonti goolkas ka qaatay bay magaalada koonaheeda xaggaanu ka joognay mooy xankaa kale iyo shooyiga dhowr nina ilaa lix nina seexdeen dabeetana waan soo wareegnay waxba waan weyn nimankii baa laba mil rsaasa oo ifisa ah jaamaca cilmiya qolada yaa soo riday laba mil rsaasa anagu waan labaan riday waan isu tagnay markaanu isu tagnayna waan maxaa ma qabtaan iyo ka warrayo maxaa ma qabnaa isu leeyay iyo xeradii daaca ka bilaabata xeradii daalaco iyo sida sagalka oo kale ka bilaabato shoo way soo wareeray kuwana waa argush jaamaca cilmi oo militariga oo dadkii semen ahaa oo shuulugtaana waxaa kaga jiraa bilo yaa dhegeysta yaaca waddada qaxay sii daayay xagga dambe dhabo weyn oo ka taga daalaco oo meesha leeda qabto meesha leeda wuxuu qabtaa durusi
usii kara halkaasaan orod ka qaadnay wadadii baan mafrin aanu yaaa waan orodnay hub baa yaala baabuur shilka ayuu yaala iyo jibab hub iyo bahalyo xeladda yaala wixii baa lagu casiyayna caata leela oo imika dibadda ku nool oo la dhaqabtay waa rido ka ah gacanta uu qaaday gacanta sagal cas buu kaga dhigay sagal cas wixii isla hub lahayay mid geed wixii la gala iyo mid carara iyo mid ay ku dhacdo reerta waxay noqdeen intii farxadkii dhexdaa ka hela gam beryana ma arrayga daalayo waxa xalis iyo u dhaxaysa meesha laado turuqsi xaa ka hegta beryana ma qorilaga guranay tirki kubada waxaan qabo soo dhaaf oo dhiri waxaan ma fariyo sideetankii maalintii la bargii dambe ee buurta la galayay waxaan anigu soo raacnay baabuurtii soo xarinaysay baan soo raacnay nin khaan laado oo iminka halkan jooga oo dib jiray walaalayhiin dibskan barasaaba magaada aan jiray gaaruu ku qorayo jii baan soo qaadnay jaamaca cilmina soo raacay iidankii markaan gudbinay aanu halka soo gudbinay meesha laado boorley soo marnay aanu noqonay baa markaan boorleyga dhaafay gaariga naga biyaabiya biyaana ma hayno dawaana gaarkaa qura ciidankii ciidanka hadda dibata waxaa lehalow kaajo nin walba gaawad sida baa la soo qaadi ilahay ma xarsay qolku ku hadinay shaama cilmeer warmiya waa adna waa moqtiin ilahay yaqaan baa warmiya waalanti warmiya gaar uu shaas doqay ee caawul taasi ma jirtay wasan ka hartu gaarigi kaadidi sidii baan gaarigi ku kaadidi ku shubnay u biyo ga dhignay waan soconay xasaar ku aan la qaxino koonaha xagga koonaha galbeedka yaan barkadin biyo ka helay tiiban ku shubnay tiiban ku tagay oo reeri markaa aan ku soo dhaafay ku soo gaabiyo waxaan laga qaaday maayari daa waxaan laga gaashaamo gaashaamaan la fiidkii laga qaaday waxaan la keenay waxa weeye afar iyo sideetankii waa markii laba iyo afartanka nin burcamaanta lagu dilay habeenka lagu dilay baa aroortu kala dilaya waa isku mar waa isku mar halkaasaan dibatana soo marnay gaarisi soobaana soo qaaday meel xalxaalis ka dambaysa waxaa la yidhahdaa balag laxda kaasaa makrikan laga keenay soddon nin baan nin dhoolayaa lan jira odhintay baan la wata iyo nin aadan dhira lahayn odhin jira soo odhin bilad tuntay labada nin baan wata marka hadii aan waa markaatoon meel ku socono war uma hayno waxaanu siina shay toban xabadoo meena soddon xabadoo samira nin walba saacad buu qaadayaa labada markiisa xabada meenada iyo xabadii samiga balaga laxdan kusoo lugaynay cali ciisaan soo marnay halkaa markaa mar imkaga sugo afarta buqaad leedo xabad uu siday iyo camuudii aanu maranay wax yeesha qurigii rasaasi xabaddii meel ahay taasaa naga diiqantay afar iyo tobankii kale baan waxaan ku soo aasnay intaa bisiqa agtiisa iyo xeradii duruqsi marka oogu saan u casaado yaanu xabaddii ugu dambeysay ku aasnay xerada hoosiyeeda xerada duruqsi dibatana waan dhaqaaqnay waxaan u dhaqaaqnay xaggeestaa bariga annagu morde uma hayno markaanu dhaqaaqnay ee waddadii xagga ayaa ka dhaqaaqnay baa waxaa isqabsaday gariirka arrayga koonfurta xigtaba shaw xabashadii iyo baabuurtayadii iyo ciidanka iyagii baa shaw soo socda markaasay nimankiina waa saddex raac meesha xerow xerow weyn iyo laba iyo iskale ku xigta iyo laba talajay waaweyn sidaal gudufta nin imika joogaa kano askarta militariga soomaaliya oo markaanu daalaca joognayna aan warkiisa haynay oo laba kaare isagii nin kale ah oo meesha leedo jeerka saa kaa ciidanka lagu taabarka ciidanka ka sheegay magaceeda xaggaa markaan ciidanka lagu taabaro darar weyne darar weyne labada kaare ka yimaadeen markii yimaadeen buruqsi baa naloo sheego waxaa layidhi nin sheekhaalo gorad leado oo soomaali laabto ah yaa baabuurta mid wada warkaanu haynaa moogti markaa ilaa sideed bilood buu joogay qiyaastii markaan u joogay markaanasa markaanu halkaa ka dhaqaaqnay ee halkaa aanu marnay ee nimankii siiri isku dhufteen ee siiri baabuurtii kaaleesha la istaalay ee buntaa gureen ee qoodina soo dhawaatay waagi markaas saan u cadaaday yaa laba diyaaradood haf soo baxeen aa ka yimaaday
talihiina wateeba markaa ku yiri wariyaa ku yiri taaga kaan burcaan ka xigta meel qutbi ilaah kaa ka xigta yaanu taaganay dabeetana wuxuu gabcaa taaga qoryaa taaga sidaa u taaga si diyaaradu maqlaan sahayna ka diyaar colkii noo moodiyo sidaasaan u taagnay soddon baan u saasoo taagay waan dhaaftay markii aan dhaaftay in yar aanu soconay cid saani soo baxday sidaa ugu soo baxday baa ciidda kayga anigu aan la dagaalgeli lahayn qaybtii aan la dagaalgeli lahayn halkaa ayaa cali ciise ka soo baxda tarigi wuxuu nagu amray inuun ciidda kan la dagaalgelino ciidankiina kuwii ka nimankana madaxfiic bay bilaabeen kuwaasaa madaxfiic bay soo bilaabeen way is weerartay waanu gallay gooradka aan kuu sheegayo kaarihi labadii kaari baa annaga na qaabilay yaan isu qaabilnay laba saacadood oo buuraa baa isku jiray hog buu ku jiraa hoggaasu marba saasuu mana saasuu socdaa mana saasuu socdaa mar kule wuu na siin waayey dhinac chanceba baalfilisaabogeli buu nimankii xabashada ahaana markay soo dhawaadeen ee xadka mariya xadka waa sharci bay dee leeyihin gaari inuu xagaa ka talaabo sharciga dee ma ogola xaggeenadi yaa ila yaab loo keenay oo aanu isla yaabannahay yuu gaarigaasi ninkaa guri ba leedahay wuu joogaa imanka wuu ciidanka militariga labaxdana ciidanka militariga yuu saasoo kale tuubaxo fii sameeyey yuu saaxiibkii ku yidhi adigu halkii aan ka soo baxay gal kiibaa soo baxsa sidoo kale fii soo sameeyey wuu soo galisaa shan baa ku dhufanaysay markaasay kaceen horta nimankii waanu ilinay kogii hore waa jirashay horaan dhaafnay kii labaad baanu dhaafnay yaa kii saddexaad waan marweyn halkaa imika wataa kaasaaniga maansa nasay soo gaadhay wataa halkaasaa midga madanay tarasayga rigaa lagu taganaya ama sii qoray kaaasa dee adigu sidii baan dagaalkii xerii saddexaad baan marka weyn nag kanu labadi kaciinasadii tii saddexaad kay maanka weyn dabeetanadii baan uga baxay xabashadii qalbuleedna xadka way soo dhaafi weyday yaa horniyo waan garan waaye nima ka shaqeeyo ku garanaysaa xadkii inay soo dhaaftay way jidaa ku waxwaagii baabuurteena kaya atigana kadayadii yaa soo dhaaftay ayagu way soo dhaafi waayeen halkaas ma ka soo ridaa adigu dotoon ka baxnay halkayga baanu ka noqonnay dabeetana marka aanu noqonnay horta intaa markaan ciidanku noo imanaya aan ciidankayga aanna arag yaa bahala beebeeyo dee kibro qooqay yaa markiiba soo yaacay halkaa bisiqa markii agtiisa marisay diyaaradii laba meel xabood markaa riday baabuur baa markaa dhaqaa beeyaa baxay halkaa bisiqa afkiisaa markii marisay yaa xabadii gorisa la kacday heg halkaas markaa maqlayno